السلام عليكم اصحاب ميلو بقى جوجتين وسلامتي وصاحبكين كابتن بارا شانل كان نقدر داوين انسان هو كابتن بارا اوفيشال لبديده قربود ما انت واحد تاغن ستي انت شان دي قرا يا انت شامرك انا بدحي واي اوكتاي انت شمرتا انت شا اي ستا ادي واي انت ش انت شمرتا هاي انت ش ادي واي دونت شمس انت ش انت ش كلا صار كلا صار روحو كوتش على هذا قريم واي اساسا كوقات محاوله ابو ما اسكسي اسكسي انت ش معناه ان غورا الرب ذحي وحا خيرا جيسا غورتان انا غورتا اسغوا اسي مرك على دغوا على دغوا هذا دغوا مرك اصحابته وحاني ودا تشالنج تشالنج غاسن وا تشالنج نيو واي ان صدح قفود اخفكي اولي هي قفا سو قبسنه ما شرط كسو قبسو مدحا كحيره صح مدحا كحيره قناعسي ارتدا وديبي بس وحان رامي هرت جلال كابتن بارو كسو دو دار بنيق دهبشيل اسكلا كدغا ها كدغا ها اي كابتن بارو جلال كسو دو وا كدوا هي ان بدن تيم كابتن بارو اد با ايدي سلاميا وحان لا هي ولالكين ويلكم تو نيروبي ما دام هوري لو لكن ما انت سو كاين ريس سحقدي بل سو اس اجمل مرين ما فهم ادي معلومه دو اسكو بوتين كابتن بارو ما ايور سلامي سو ما انا اسلا مركا دادي با تو سلجي اي بابا اوكي كابتن بارو هرت دار رتا ان انا غدرتيت سفيعان ابراهيم شكالي ما تي وحا واي ميل اي سو مرتدا لا هاي سفيعان ان كابتن بارو انا هرت كو هدي واخ ام بلابا انا كا بلابا رمرت ما سبن كدي بدل كلا كسو هنا ها دازيت اوكي انا بلابي كرت انا كا بلابي كرا شخص يرتا كا بلابي كرا اوكي انا كو هرم عدنون كو يدنا واي ودني راليان كاي اوكي ان برامج لما كل حنا قاوي اوكي ان هرت كابتن بارو كو ان وحو دي بلا معوس ميدي ام وحرنا ومعوسهم كودي بحيران كودي هيا مدحنا وانكا حيرايا هيا كابتن بارو مدح لقى حيراي هيا يا هيا انا رسان انا رسان اي هرمرايو هيا وحاوي هرتو كابتن بارو انتا ساكا ديق لها هيا ان وحان سوقبنا اوكالي منير اقا هيا منير اقا منير قابو وحاوي ننكاس قابن وحان اوديبا يا لليفو يو وحان اوديبا بجيه قط سوق انتا نجيو صح مفانتي صفي عن marka een yeey soo hore gabar ay soo hortimo laba qof oo reerba ha een mi jafrata adaba adaba ii sheega ku soo shaa ma ku soo shaa maya maya hada ifaasi hada ugu gurtid hada ugu siimo hada ugu gurtid hada ifaasi aan safi aan ku ku shabsaday maya abu way dhacday wa samaysay soo xaq ku socod okay ana ma harto wa samaysay ku socod geesnimada ku socod dad ko gabar oo youtuberada ha oo legend ha yaan soo qabta partum balbalarka haye timanka xira ababla nal way sawiranti wallahi ayda haye haye partum balbalarka baalati airport ka soo dagaysay kiyaa ku aamini wayn unbelievable ninine mbaya partum balbalarka bona ma jikwa ka xirtid oo ba ay garbasar la aan haad ganacsi ganacsi sana allah ma baya airport kiyaa markay ka soo dagtay kiyaa ku xidhan bona ma jikwa passport ee somali kiyaa na bataa digay haye haye hal sax leeystay baaritaan soo martay qofta arso in somali saxay tahay sabiyan marka balbalarka igra laqo insha allah dilay raad ganacsi waxna waxaan u dhiib lahaa mayo saddex qof aan ka dhaxay saddexda waa ka dhaxbaxday ha adiga wala horta waa big bro anigu in xariistay ani qofka ko big bro aan ka dhigan laa laakin raga ma gaadi ani waxaan si aan safe fte ani ka raga ma gaadi waxba maanta waa afafa si dhiganaya leen nimada iska dhaad kayso aniga big bro ina soo qabto illa madaxa ka xira ma ku dhahay saxa big bro sharbaha inaan ka xiro girka aan ugu daro balaxi isgoos ka maragte aan waxaan u dhigilaa cusbo inna lillahi isgoos ka balaxi cusbina u dhigo madax hata oolay u marin laay sax madax sabiib xira ka dhigo sabar rastadana rastada rastala alla ku dhig maxaa xira maxire he sax hada ma xira wallahi billahi wasiiba wallahi dal marakaati ma badan dal marira ha dal marira wasaare gacanteeda way tahay waxa marira wuxuu dhaama taqaana ha big bro is soo diyaari challenge shan la ciyaareyna shan la shan isna ha tiin soo way adigii taa asaga tamaan okay ari ninka saasa ugu baxay saasa ugu baxay balaxi ugu dambeysay ha cusba gado ku bilaabo meel galaba dad ma garanayaan baa ha ma garna way iska dhaafayaan way iska dhaafayaan ganacsiga meesha ku uraa wax wax ka ka taa weene inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baa wallahi baa tu arsala baa tu qofka kala arab ina ma aragta asagana aan madaxa ka xiiro ya qofka lama aha haye in waa diyaarna qofkan qofka aniga waa ka fikiraa dalmar
dalmaryara okay qofka kala dalmaryara waaye dalmaryar ha ma dalmaryar tii ma ka xireysa maya qaab kale ugu xira qaab ka kale inaa dirti ma haa isku ekaana isku ekaana gar gar maya suq ninka dalmar waa ka taga ka xira oo ku qarsan meshay maya dalmar waa ka tagaane dalmar macnaa hada madaxan ka xiraan da tin mu u taala meshay sax model looma qaadan karo calool u leeyahay ma cadnaaran ba an rabaabo tinta darada soo sameey waa ka xira waa kheera walaa abu xasid mo la kharashil gelinno kharashil waa idinka soo tiin soo sameey haa caadi ma sii tiin dalxiis istaam dalxiis ma maneenasi tiino soo kala turte asa wax soo durku ku maado waxa uu maayo youtuberada vlog ma tagaan yaa may waa wax waa ani adna mood ma lagu darsadaa haa ani turku oo socda laakiin u jeedin tii ma hayaa alhamdulillah adoo wallahi bil aad bay ku sheeyada habaarka kana ku heysa wallahi bil maaluul baa ruuxa inta iska ruuxaysa saas ku heysa asagana xaaladu ku sugeen fiir wallahi nin dibo ku jira amal waa wallahi bil saaxiibke wallahi bil wala marka hadda fiir qof shakhsiyad caadi hadoo arko timis inta saasaarne walaal waa arko mar furruto qaniina walaal baxa walaal baxa yaraanta dib u xasuuso waxba kama jiraa yaraanta dib u xasuuso in qofka kale cadna modelan ka dhiga marka madaxa ka xiro isli maashi maart isli isli istaajina asag waxaan ka dhiga isheego ku marka lagu nasanaa dharka la suraan ka dhiga bombala bombalayaasha arwoyinka geena hadda model madax laga xiree bombalo eegi cad gaduud oo noqona gaduud oo noqona madaxa qofka kale dumar waayani qofka kale dumar waaye shaadi sharaf madax ka xiree ababla heesana iyo madax xirne qaade wallahi oo billahi oo telefoonka bombalka waska la koodi shaadi sharaf wiil xanuusan iyo ekaana hadii laga xiro barnaamij kan xanuusana ha wiil walaal sidaa silidna ku xiree shaadi madax ka xiree arroosida idoo madax yirnay ka heese ya marka qaabka heesta u qaadanayna ida ani waxaan ka rabaa hata marka ma ku cushinaysaa adoo baa ana qaabka heesta u qaadaysaa hata oo san bartu wala sameena qaabta markii saana ideysata waxaan ka rabaa marka heesta qaadayso labadii isdoorato madax gudaha u soo gelinay madax yirnay oo kameramanka dadku waxba ka ma arkiyo arisid aad iyo qof nooca sa ka dhigtay waxaan jiraa bidaarta wallahi okay okay wallahi dibay horta arigi jifoog isku fiicnay orin aad u xajif kara ma aha maxaa la rabaa inay saddex youtuber noqdaan xarad ka dhigo ama fanaah noqdo ama youtube saddex qofood caana laga rabaa yes caana miya sal xarad ka dhig jiraa sigaar tu dib hadaarta taa isha maxaa ka dhigtaa ninka bankiga iska la ka dhig saddexda saarid u gal sax ha nee youtuberadan u yimaad cilnaa wada faqeereen waay hadaan bangi u dhiibey aan anigu horta waxaan soo qabsanayaa youtuberka Zaki bin Haaji Zaki bin Haaji libaaxay inta ka salaama Zaki bin Haaji Zaka waa ku salaame waa ninku goor taala soo taag wax soo duubay aad iyo aad nin gadweyna ma laha madaxan idinka dadka wada xiray garsaasana ma haysto ma asa waxa sameertaa taa challenge fiir ku sameeyay labada rag tumi kartaa qof kale ka dhigi kartaa asa u soo baxan because inta ka dhamaaday ma meelaha ka tumi kartaa inta dhano ka dhamaaday al qof green gaata soo saar guri maarta waa sidan miya Zaki ha ha guri doobada maarta hoobar ku imaado si fiican soo ma daadanayo aad iyo aad wajigiisa waxa way wax badan u baahanyahay boxido ubaaya soo saar soo saar soo saar walaal okay ni horta Zaki bin Haaji fanaanisa jeexan ba u gelin lahaa la ilaaha illallah inta gee marka ganacsi awada isugu adiga ganacsi u dhiiba een waxa weeyaan marka aan u dhiibo wax walba waa ganacsi ah wax walba ganacsi waa adiyad marka fanaanad jeexan u galiyo timahaana qof walba niyo iyo gadhka ay sharbaac dhan isku dari laha asay waa kixiire kulli ha wajigi sanka waa isku wada kiisiin lama garad fold ha ta dirsiisa ta deeg maray faam weeyaan ha tan meesha basaska waa ka toogsa dhila waa in kamoon waa la shaqeyn shaqo waa ha meesha basaska arinta waa professional waa dadaw ku shaqeyn ayaa ka toogsa dhila waa ka saaso kaaga baxay saaso kaaga baxay soo saasiga kaaga baxay soo youtuber kale laga rabaa ha okay youtuber kale okay youtuber kala helay ya bay ayub carlo ayub carlo li waxayga ku salaama li waxayga ku salaama ayub carlo ayub carlo ortani madaxa culays ku ah adiyad xiirranka xiirmaadka maanta dhisheegaysan isaga u baahan adiyad sababtoo ah timahu left kood weed gooniye wataan adiga halkii la meelahaas iska noqon karaan si fiican marka waxa weeyaan ninka warwaa ninka kaliya madax ka daalade waa saxay daawala tusma gaari mararka qaar ma ku aragtaa saan ha jareysa oo lugaha lugaha maxaa la alignment tusma macna ingiriiska waxa la ingiriiska waxa la choking la choking la alignment la soo alignment tusma sax waa la toosay soomaa that's true ninka marka madaxi soomaa weyno ha qortan way yarta soomaa si fiican alignment u baahan yahay ana wax dhila labadan inta laga galiyo oo ya laba caag inta saa loo galiyo de ninka caawinaysa adiga ya
waawinaad tahay wari dhageyso ayub kaar horta malaha culays ku aroosada ka hor mar hore u galay ayaa arkay gabadha ma aragtay suusa uu la ciyaaray madaxu caadi ugu dhiibtay oo duusay waa lagu nasanaya ma garatay adiga maadaama madaxa u dhiibtay gabadhu waxay isla romantic sana romantic sana way isla gabadha romantic nimada ninka madaxu ku yiri dhiibanaya culays ku noqday habad ku ka saaray moogta abaar markuu saarnaada hadduu ahayn karaa ka soo qaaday taageemaad marka ninkaas asagana waan u xiri lahaa macusna waa u gelin lahaa garanka sidan ahna waa u gelin lahaa sabuul baa iibi dheeraa kan la duba maaratay banaanka ganacsigaasiaka ma hal youtuber baa isii dhimarka waa inaa qof dumara ka dhiga dumara ka dhigay ha okay qof nairobi iga hor imaanaya soo wacdaba maarish baa ka dhigayaa youtuberada maarish waxa weya waxaan ka dhigi lahaa maarish naagta ii shaqaysaa ka dhigi lahaa intaasa kusoo gogareeta badan kama fogaan asxaabtoota aada umaadsantihiin jaalenjiga wuxuu ahay lama kala xanaaqaan haddii evan ay ka heshiin waa soo celinayna bartkuwa barnaamijka waxaa lama kala xanaaqan laakiin abdud ayaa soo baatitu ayaa ka arsana dib male dib male dee intaasi waa kaftan iyo qaraaxaysi barnaamij oo gooni ah oo uu noo keenay walaalkeen kaftan qofkii xumaanu fahma asaga u taala adaa caan noqday meel walbaa joogtaan janalka walaalkeen noo subscribe garee noo sheer gareeya aad iyo aad